بسم الله الرحمن الرحيم. وزيرك عدالة تليها عيدا كسلوبتا تلياشي هراء عيدا مضى وقوه الرئيو تليه هراء عيدا كسلوبتا كارهان أبيه أساسي إسماعيل أحمد إسماعيل تلي جنرال بشير تلي هر عيدن كحوق دلك الصوماليات تلي دار النغر شو قدوم يكو حاجة ندى قبل كبنادر حلبان ندى سراكيشة مدحضة يدمان مرت شرفتا مركوغو هر رئيسا واند السلامي انداس كسكو دمان مدحضة يتلياشا سراكيشة الف ليدا يا دبلي ذا يا قويسسكا عيدا كاسلوبت صوماليات وحالي نكو همبلين ايا سند جوردي كنتونات اكسو ريكتي اساسكا عيدا كاسلوبت صوماليات ها شرف مانتا كنتون سنكد بولي ان تاريخ ذاني اي نوش هاي ونالي جوغو تليهي أساسي أما أبيه عيدن كسلوب تصوماليه انتين إستيقى كوحيك داهان وعن حسوسنا يدو مرنا اللي راهدو أسلوب تا أما اللي راهدو أسكرقال شرو أما اللي راهدو عيدن كأنشحة أما اللي يرهدو عيدنكا لسيدة أخلاق دا توصن أما اللي يرهدو عيدنكا دريال كمحابيستا عيدنكا دبلشينتا لغن علينتا عيدنكا لسمها يوحسو ساركا عيدنكا معمول دا حبسي دا دلك حلقي أبا إن داد بدن آني أقوانو لحين لكن تاريخ دا عيدن كأسلوب تا انتاس نواي الله دا هاي وعاكلو الله دا هاي وقتيقية أنقوان رالين رضا هاين قبلوهو ماني وقلان جيرن إلا قورسادو حدي آن قلب كاللوغسو إيبن عيدن كأسلوب تا صومالي كنتن سنة كدب وحان السوقن نميد مرلبات ديبوديسكا عيدنكا اسلوب تكسكو الى ان حسوسنا تاريخ ذا هدي ان دلنيرادا لا حسوسين تاريخ ذا وحكو ادكانيسا اني جيحان جدك مستقبلك عيدنكا هلكن جوغا وتلياشي اوغو هريان وحي ليهين اوي قبطان شقا ادو دبدن قف دنبيل اها قف كالو كاني او لربا انو توسيو واقف لو ديوي بمبو غانجا دي لغا ساري شغادة اي حايان وحالغو قياسي كرا دبكا سوكلا وايو وحالغا ربا ان قف كدنبيل اها مر كالو كانو انسانو ينكدب اي بلشيدة ديبكو سو عليان استقو قف كاسي وهي هاي أبها تبليغ وناك وهي كشغيان والله قربا إن قف كيساقو نولا شكد عاي مارك الله كيانو أي سندا كدي بلشد دي بقسو عليان إساقو حرفض له ورجك له مستقبل كيسة إساقو رجاله وأجيده هملو إيد ديلو وهي كشغيان إن قف كالله كيانو isagoo aqoontiisu liidato inay dib ugu soo celiyaan bulshada qofkii oo aqoon leh lehna awood uu wax ku soo saarto si aanu dembi kale u gelin waxaa loo keenaa qofku isagoo isku caasiyey waalidkiisna ku caasiyey waxaa la rabaa inay bulshada dib ugu soo celiyaan isagoo waalidkiisna u baari ah isaguna naftiisa u baari ah سيداس دراديد ايا الله ربا ان انا شقدو سو لا لابن
oo qofkii mar la idiin keeno aan mar kale la idiin soo celin, oo aad ka gudataan waajibkii dhabta ahaa, bulshadana aad caawisaan, qofkaasna aad caawisaan. Sidoo kale ayaa la rabaa qofkii la idiin keeno oo albaabka la idinkaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqadda ka baxo. idinka waxaad tihiin toosiyayaashii dadkaas. Si aad u toosisaan marka, waxaa la rabaa inaad ogaataan in shiikha imaamka ahi aanu salaadda duji karin cidna haddii aanu daahir ahayn, idinkuna inaadan wax toosin karinina haddii aadan idinku toosnayn. Si markaad wax u toosisaan, waa in dib u habaynta halkan aad ka wadaan lagu bilaabo, ama aad xoogga saartaan maadaama laydinka rabo inaad dad Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday noloshooda wax ka hagaajisaan, hagaaga in halkan laga bilaabo si idinku tusaale aad ugu noqotaan. Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dawladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dawlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo, anigoo u mahadcelinayaa taliyayaashii qaybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, Jeneraal Bashiir, Jeneraal Daahir ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib u habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo, ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay 3 sano lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodu ay kasoo kordhayso tii hore, in cadaaladdana dib u habeyn lagu sameeyo. Halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay, haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib u habeyn, oo aan hay-adihii cadaaladdana dib u habeyn lagu sameyn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay, geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Sida qofka bil'aadanka uu hoy ugu baahan yahay, uu hu ugu baahan yahay, uu hunguri ugu baahan yahay, uu caafimaad ugu baahan yahay, ayay aasaas tahay cadaaladduna. Ciidankan halkan jooga shaqada ay hayaan marka, ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladdana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaaga. Oo ay ugu horeyso qabyaaladda iyo qaraabakiilka, laaluushka iyo markhaati beenta, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud. Dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay oo ahaa dadkan Soomaaliyeed waa dad runlow ah, waa dad aamin ah, waa dad deeqsiyiin ah, waa dad cadaalad isku dhaqa geedaha hoostooda, dhaqankii ahaa waa in dib loo soo celiyo. Si loogu soo celiyana, ciidanka ayaa laga rabaa, ama asluub ama military ama booliis, inay iyagu noqdaan
albaabkii cadaaladda laga gelayo, sababtoo ah dalka difaaciisa iyagaa ka shaqeeya, badbaadinta ummadda iyagaa ka shaqeeya. Markii la kala ordo iyaga uunbaa taagan, markii la kala cabsadana iyaga uunbaa loo soo ordaa. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay in ciidankeenna aan xoog gelinno, ama ha ahaadaano military, ama ha ahaadaano booliis, ama ha ahaadaano asluub. Laakiin maadaama marka ugu dambaysa waxa isku keen hayn kara ay tahay cadaaladda, sida aan dibuhabeynta ugu samaynay arrimaha militariga iyo booliiska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa la rabaa iyadana inaan u soo jeesanno arrimaha cadaaladda, sababtoo ah bulsho aan cadaalad helinna midnimo ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna qabweyni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhiiranaan ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhexdeeda is-aaminaad kama imaan karo, is-aaminaadna ma dhici karo haddii aan jirin ciidan horseed u ah. Mar labaad, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan idinkuga hambalyeynayaa sanad guuradii ka soo wareegtay 50-kii sano oo la aasaasay ka hor, waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa aabbihii Soomaaliyeed oo ku bixiyey xoog iyo waqti maantana nala jooga. Waxaa marka muhiim ah in qofkaa Soomaaliyeed oo soo dadaalay qof walboo nagamida ugu yaraan u muujiyo ixtiraamku u mudan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.